kulan wacanoo wanaagsan daawadyaal meelkastoo joogtaan ku soo dhowaada tobinteena wararka e sal t v qodobada warbixinteena aad ku maqli doontaan haduu ee baraale ka noqdana waxaa kamid ahaa qaar ka mid ah dhallinyartii loo yaqaanay china group ee ka howlgeli jiray gudaha deegaanka gaar ahaan magaalada jigjiga ayaa waxaa la sheegay in dhammaantood bistoolada lagu taxay islamarkaana dhibaato xoogan ay ka geystaan waqtiyada habeenkii a una geystaan dadka shacabka a ee birmageydada generaal gafaide ayaa waxaa la sheegay in go'aano ka dhanah uu ka soo saaray dadka baraha bulshada isticmaalo islamarkaana dawladda ku dhaliila kuwaas oo la sheegay in xabsiyada uu u taxaabi doono iyo xoga kalooun ku ogaanay dhallinyarta deegaanka ee xabsiyada buux dhaafinaya habeen walba raxan lasoo xidhayo halka ay u dambayn doonaan iyo weliba wax laga dhigi doono iyo ugu dambayn guddiga sare ee tartanka koiyo tobnaad ee ciyaaraha gobolada d d s oo go'aan ka dhanah so ka soo saaray ciyaaraha kuwaas oo ay amar ku siiyeen in laga bilaabo maanta labaataniyosagaalka bisha mey in wax dumar ahaa aysan kasoo qaybgeli doonin taageerada islamarkaana ayna garoomada imaan doonin haddaba arrintan maxay salka ku haysaa waan ku duul istaagi doonnaa qodobkanna hadduu eebaraali ka noqdo intaasi kahor hadday tahay markii idinku horreysay oo saaal tv naga daawanaysaan waxaan idiin ka rajaynaynaa in aad nagu soo biirtaan oo halkan saaxiib nagula noqotaan siina sheer garaysaan si uu saaxiibada kale ee wararka jecel u gaaro mahadsanidiin aynu ku bilowne dhallinyarta loo yaqaanay china groub ee ka howlgali jiray gudaha deegaanka soomaalida kuwaas oo iyaga la ogaa in ay budhcad ahaayeen dadka dhaca islamarkaana waxyaabaha ay wataan ka qaataa tooriyana geliya ama jirdil sahlan u geysta ayaa hadda waxaa lagu soo waramayaa in laga dhigay budhcad hubaysan islamarkaana hub loo dhiibay xogaha aynu ka helinna magaalada jigjiga ayaa waxay sheegayaan in dhallinyartan dhammaantood bistoolada lagu taxay kuwaas oo loo sheegay mushaarir aan badnayn laakiin loo adeegsanayo qaab kale oo siyaasadeed dhallinyartan oo markii hore iska ahayd tuugo dadka waxa ay ka dhacaan oo keli ah ku nool ayaa waxa ay dawladdu u sheegtay gaar ahaan gavaide uu u sheegay dhalinyartaas oo shir goonia ula yeeshay in mushaar billa' a uu siin doono waxa uuna dhallinyartan ugu adeegsan doonaa dadka baraha bulshada isticmaala maadaama kuwani dhallinyaro xogaha magaalada iyo qof kasta oo facebook isticmaala ka war haya ay yihiin waxa uuna ku tilmaamay in dadkaasi ay soo qaqabtaan iyagoo hubkaas uu u dhiibay u adeegsanaya dhallinyarta jenna gurob oo markii hore dadka qaabkale u dhibaatayn jiray ayaa hadda waxay dabagalla ku samaynayaan dadka baraha bulshada isticmaala weriyaashaba haba u badnaadaane waxaana lagu soo waramayaa qof kasta oo muuqaal khaldan duuba isla markaana dawladda wax ka sheega in la soo qabto islamarkaana iyaga loo adeegsan doono dawladda ayaa iska bar yeeshay jinagrob in aynan shuqul ku lahayn balse xogahaynu helino waxa ay tibaaxayaan in jinagrob ay dawladdu shaqo gelisay waxayna u adeegsan doonaan qaqabitaanka iyo xogaha markaasi magaalada laga keenayo dhallinyartan oo inta badan habeenkii suuqa isku fidisa ayaa hadda waxa ay qaqabanayaan dhallinyartii shacabka ahayd ee eh, magaalada ku caweyn jirtay kuwaas oo si gaar aha u beegsanayaa dhallinyarta goobaha dalxiiska iyo goobaha da. lagu caweeye habeenkii iskugu imaada dhalinyartani lagu magacaabo jhina grob ayaa sidoo kale ah sirdoon ama waxaa loo yaqaana c ai d da kuwaas oo dadka dhex fadhiista waxayna hadalladooda ka soo duubaan codadka ay ku sheekaysanayaan iyo waxyaabaha dawladda ku saabsan eey eh, halkaasi ka sheegaan waxayna si toosa uu soo gudbiyaan xafiiska genaraal gafaide kaasi oo la sheegay in dhallinyartani isaga uu mushaar ku siinayo dhanka kale jenaraal gafede ayaa waxaa la sheegay in dhallinyarta xabsiyada soo buuxdhaafiyey ee habeen walba lasoo xidhxidhayo inuu qorsho adag ka leeyahay kaasi oo qaab siyaasadaydsan uu u isticmaali doono dhowr maalin ka hor waxaa iniisoo tabinay in qaybo ka mid aha gobolka erar sida degmada lagahidda iyo sallaxaad laga soo qaqabtay dhallinyar badan oo shacab aha kuwaasoo lagu wargeliyey in ciidan laga dhigayo islamarkaana tababar loo furayo heer caalami ah hase yeeshee waxaa ka biya-diiday odayaashii dhaqanka ee gobolkaasi ka dibna waxay ciidamada liyw booliska u isticmaaleen xoog iyo in ay awood ku soo qaqabtaan madaxweynaha deegaanka mustafe ayaa waxaa soo gaaday amar adag oo la duldhigay islamarkaana ka soo baxay xafiiska ra-isul wasaare abiy axmed kaasi oo ah in labaatan kun oo ciidan soomaali ah laga rabo kuwaas oo la sheegay in lagu darayo ciidamada milatariga intaasi ka hora ay tababar saddex bilood a ku qaadan doonaan gudaha magaalada jigjiga hase yeeshee waxaa la rabaa in la dhaqan geliya amarkaasi sidoo kalena la fuliyo madaxweynaha deegaanka ayaa qorsho kala degay islamarkaana waxaa hadda lagu kacay in dhallinyarada xabsiyada laga soo buux dhaafinayo loo bedeli doono in ciidan laga dhigo islamarkaana loo gacangeliyo dowladda dhexe ee abi axmed kuwaasoo ka codsaday in ay rabaan labaatan kun oo ciidan soomaali aha oo laga howlgeliyo goobaha dagaaladu ay ka socdaan maadaama dagaalocul culus ay ka hulaaqayaan gudaha dalka ethoobiya gafaide ayaa isaga waxauu rabaa dhalinyartan jina grop uu u diray islamarkaana An e mar -mar e da la rabo in wax aan macno lahayn lagu soo eedeeya kadibna marmarsiinyo looga dhigo in xabsiga loo taxaabo in kadibna loo bedelo ciidamadaas aan sheegnay ee la rabo in loo diro dhanka dowladda federaalka dhanka kale cabdi baaruud oo ahaa nin baraha bulshada isticmaalo islamarkaana samafaleed dadkiisa u adeega oo dadka aan waxba sheegi nin u sheega ahaa sidoo kalena lagu tuhumeyey in dowladda hadda jirta uu aad u taageersan yahay madaxweyne mustafana uu garabkiisa yahay ayaa waxaa lagu soo waramayaa in si xun oo bini'aadamtinimada ka baxsan ciidanka booliiska oo la dhaqmeen waxaana gebi ahaan gacanta lagu dhigay oo laga farmaroojiyey gaadhigii uu watay gaadhigan ayaa waxaa la sheegay in ciidamada booliiska ay ka kaxaysteen waxaana amarkan uu ka soo baxay sida la sheegay xafiiska gavaide waxaana uu ku amray ciidanka booliiska in qaab taraafig ahaan ahaa oo qorsho kale oy degeen a ay u soo qabtaan gafaydha ayaa waxaa lagu waramayaa in cabdi baaruud uu rabay qaab lagu soo qabto laakiin hadda maadaama gaadrhigiisii la qabtay waxa la sugaba waa in isagana xabsiga loo dhaadhiciyo maadaama weli uu bannaan joog yahay cabdi baaruud oo muuqaal soo duub islamarkaana ka hadlayay tacaddiga meesha ka jira ayaa waxa uu sheegay in ciidamada booliiska ay qaab xun oo markaasi sharciga ka baxsan oo la dhaqmeen sidoo kalena waxa uu sheegay goor uu hadlayay in hooyadii ay caayeen isla markaana uu weyddiiyey waxyaabaha dembiga ee u galay ay ku qabsanayaan islamarkaana ay gaadhiga kaga kaxaysanayaan laakiin taasi ay jawaab u waayeen kadibna ileen waa rag amar la siiye gaadhigii ay horey oga kaxaysteen intay qori dhafoorka isaga ka saareen cabdi baaruud ayaa sidoo kale waxauu sheegay bil ka hor wakhtigii shirka amniga laga hadlayey uu madaxweynahana fadhiyey in genaraal gafade uu sheegay in cabdi baaruud iyo buurgaabo ay yihiin al-shabaab hase yeeshee taasi beddelkeeda waxa uu yidhi qofkii dadkiisa shacabkahaa dulmiya ama dila ayaa al-shabaab ahaa cabdi baaruud oo ka mid ahaa wariyaasha dhif iyo naadirkaha ee hadda dawladda taageersan islamarkaana si weyn baraha bulshada ooga muuqdaa ayaa tacadigaasi loo geystay horey waxaa dhammaan dhallinyartii weriyaashaha ee madaxa bannaanaa uga wada tagay magaalada jigjiga kuwaas oo ka hayaamay kadib dhibaatooyinkii cunaqabatayn ee xukumadda deegaanka ka soo gaadhay sidoo kalena waxaa dhammaan banneeyey boosaskii fanka iyo suugaanta kuwaasoo fanaaniintii caanka ay dhammaan ka wada tageen kadib cabudin xooggan oo madaxweyne mustafa iyo xukumaddiisa kaga soo baxday ugu dambaynna guddiga ciyaaraha ayaa waxay soo saareen amar ka dhan ka a kaasi oo qoraya in markaasi maanta uu ku beegan agaallabaatanka mey aysan jiri dooniin wax dumar oo taageeryaal ah oo garoonka imaan doona iyadoo oo lagu bilaabi doono ciyaaraha gobollada faafan iyo jarar waxaana la sheegay in dhaqankaasi maanta la hirgelin doono islamarkaana uusan jiraynin labadan gobol wax dumar ah oo ka kala socda in aan garoonka loo oggolaan doonin sidoo kalena maanta ciyaaraha jirana waxaa ka mid ahaa gobollada doollo iyo nogob kuwaas oo la filaya in ay ka dambeeyaan ciyaarta jarar iyo faafan marka ay soo gebagaboobaan dhallinta ayaa aad falcelin badan ooga dhaliyey arintan ku saabsan in dumarka laga reebo taageerayaasha garoonka soo xaadiraya maadaama ay dumarku yihiin kuwa ciyaaraha xiisaha u yeela islamarkaana xamaasadgeliya waxaana la arkaa in ciyaaruhu ay noqon doonaan haddiya wixii ka dambeeya kuwa xiisela'aana islamarkaana ay daawashadoodu yaraan doonto maadaamaoo dhallinyarta gudaha garoonka ku jirta waxaa dhiiri geliya ama markaasi dhiigga ku kiciya ay yihiin dumarka ka dambeeya ee u durbaana garaacaya amarkan ayaa waxaana la sheegay in dhanka xafiiska madaxweynaha uu ka soo fulay kadib ciyaar xamaasad badnayd oo dhex martay gobollada doollo iyo jarar taasi oo jarar looga adkaaday laba gool iyo ewir oyna gobolka doollo ku garaaceen ilaa iyo maalinkaasi kadib waxaa baraha bulshada qabsaday dumarka iyo dhallinyarta reer doollo waxayna sheegeen in jarar oo markaasi ay xifaaltamaan ay si weyn dhulka ola dhaceen sidoo kale baraha bulshada ayaa waxaa laysla dhex marayey in gobolkaasi jarar ay soo gateen laba ciyaar yahaan oo markaasi dhanka soomaaliya laga keenay kuwaas oo iyaga heer caalami ah ama tayadooda ciyaareed ay aad u sarrayso waxaana gobolka jarar lagu dhaliilay in kharashaad badan ay soo geliyeen qaar e ka mid ahaa dhallinyartaasi iyagoo ku kalsoonaan waayey dhallinyartii jarar ee gobolkaasi u dhalatay kadib faallooyinkaas iyo foodadaas ka dhalatay ayaa xafiiska madaxweynaha amar ka soo baxay waxaa lagu sheegay in dhammaan dhibaatooyinkani ay ka dambeeyaan dumarka ka dambeeya ciyaaraha ama marka garoonka lagu jiro gadaal durbaanada ka garaaca si kastaba ha ahaatee ciyaaraha oo moodid in sannadkan ay kuwii hore ka xiisa badan yihiin ayaa laga mamnuucay no dumarka in ay noqdaan ka soo qaybgalayaal ama daawadayaal markaasi garoonka gudihiisa loo ogolaado haddaba seed u aragtaan ka mamnuucadda dumarka ee gobollada ee ka soo qaybgalayay daawadayaal xogahaasi wixay ka soo kordhana warbixinnadeenna dambe ayanu ku soo gudbin doonnaa nabadgelyo